taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuta Cabdiraxmaan Liibaan Ahmed Fooxle iyo wasiir ku xigeenka amniga Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray dhisme cusub oo loo dhisay taliska ciidamada booliska gobolka Gabiley iyo saldhig cusub oo laga hirgeliyay xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley waxay sidoo kale mas'uuliyiintani soo kormeereen dhisme loo sameynayo ciidanka dabdamiska ee Gabiley oo dhismihiisu socdo taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuta Cabdiraxmaan Liibaan Ahmed Fooxle iyo wasiir ku xigeenka amniga Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kormeerkoogani dhismeedkiisu wuxuu yahay saldhig dhammaystiran xabsiyadii leh gudaha kula mas'uulihii xafiisadii leh meelihii ciidanku saaxanayaan leh gaarkii leh saa darteed soo jeedinta uu taliyuhu qaybta naga codsaday iyo maaykuba waxaan kula noqonayaa taliyihii ciidanka sidii halkan looga dhigi lahaa saldhig labaad oo magaalada ay u baahan tahay oo weliba magaalada fidaa awgeed talaa waan isku noqonna haddii laga dhigo go-aankeedana jawaabteedii waa helaysaan magaalada jirin de waxba la dhisan maayo waxba la dhaqan maayo muxuu ahaa la cibaadaysan maayo waxaa muhiim inoo ah inaynu ku faraadeegno nabadgelyada iyadoo ay muuqato dee waxari may jireen oo may dhismeen magaalooyinkaa camirina may camiraadeen habeenkii inta ayar nabad lagu seexdo lama soo tooseen haddii aanay nabadgelyo jirin taliyuhu kormeer ku soo maro saldhigyada ay dowladda hoose ee Gabiley ka fulisay guud ahaan gobolka Gabiley qaar ka mida taliye halkan inuu hadda joogno waa saldhig cusub aanu ugu talagalnay maadaama magaaladu intii hore ka ballaaratay inaanu ku xoojino saldhiggii hore ee ay magaaladu lahayd xaafadda New Gabiley oo xaafadda ugu ballaaran afarta xaafadood ee magaalada aanu ugu talagalnay ogeyaan waa saldhiggii laga sameeyey New Gabiley oo runtii mar hore aynu xariga ka jarnay maantana uu kormeer noogu yimid si uu standardkiisa u eego runtii taliye ku-xigeenka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii kormeerkan uu ku hirgelayay magaalada Fiday oo runtii halkani markaa ay qaybtuna ay deganayd maantana ay ka guurto qaybtiina la furay halkana loo ictiqaaday maanta aan codsanay in laga dhigo saldhig laga dhigo markaa sidaa uu sheegay taliye ku-xigeenku standardkii ay lahayd saldhiggu in hawshiisii iyo qalabkiisii iyo ciidankiisii wixiisiba lasoo diyaariyo halkani waxa weeyaan saldhigga New Gabiley oo ay dhistay dowladda hoose ka mid a saldhigyada ay dhistay dowladda hoose gobolka dhistay waxaa loogu talagalay inuu maadaama gobolkii Gabiley magaaladiisa magaalamadaxiisa ay ballaadhatay oo hal saldhig ay ka tan badan tahay inuu noqdo saldhigga labaad ee degmadu ay yeelanayso waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Casey Star TV gobolka cagaaran ee Gabiley